afta garay la xariiri waalidiintii maaragtay wlaadila kaxasuuqay magaalada baydhabo gaar ahaan awkii oo wlaadila kaxasuuqay magaalada baydhabo aws cabdulaahi may banuus sheegay intin mudaaharaad magaalada baydhabo lonkoosuubi korna xiligum oo usuluku warsuga arintay wlaadila kaxasuuqay magaalada baydhabona ciidamada amnigiyo gacanta haya mardhowna oo bilaahi raalla kanagad cadaalad la horsheeno doona ay usan kasaana wal xiligum mudaaharaad lansuubi mise banaanbax lansuubi magaalada baydhabo fooda haddi lan bilaabo suusa eri laakiin banaanbaxa lanka ballansanaya maybahay banaanbax nabadeed banaanbax oo maaragtay lanka baroora diiqow oo islamar ahaantaasayna cadaalad lakuwarsado maamulka owlaadila kaxasuuqay magaalada baydhabo laakiin ma kasi koro culeysyo badan iyo kasi korna mayba waaye maamul hoobleer awood kalada meeli taalla marka dadka sidiyo rabitaanjo hayti aw aws hordhaambo siduusa fikirgii hambandhiki oo hayti owlaadasanti cadaaladda horsheeda muddadana ka dheerta ay bini siyadya hayti labaadkii hore dhowl marahay lama isbuu iyo walku badan ee maaragtay maamulku wal jawaab cad ee lanku hayna dadku isku hirinyin yoosaas oo kalena laku war helay mar hore intii maaragtay dad odayaal dhaqmeedya ah oo arrintaasi yar buush gareeyaan falaayaan intii oo baasi laaluushka shal ama oo yooleyn mayba waaye arrintii dadkii hirihirinaaya hadhiyaan yooleyn taasna maaragtay aws hordhaan idaa intiyuse maaragtay aan weelo doonna maaragtay cadaalad iyo fadaayaan lan ala lankii barnaamijkaas ka idaada cadaaladda loo horsheen laakiin si kasta ahaato lafta gareen yaa obso oo mayba gabaywsiina mayba waaye magaalada baydhabo mudaaharaadkadii amalay lahka dhakade roole masabardii ama maaragtay mudaaharaadka ku dhex muuqde hasanbalaag oo uusan afduuban le ama maaragtay masabardii banaanbaxa ku dhex muuqde laakiin si kasta ahaatoo baxii magaalada baydhabo laka ballansanaay oo maalinta berye ee laka ballansanaay yaa la horsulmi lafta garan ana diidi culmaawdiinkii oo aws isku mid ayey oo waalidiintiina isku mid ayey culmaawdiinkii baydhabona isku mid ayey yaa geeka masaajidka salaadii duhurkii ku dambayo ku dawaheen maybana sheegeena dadka banaanbaxii laka ballansanaay madaxweynaha inuu warsugo eri ilaa madaxweynaha ku jawaabowna maaragtay arrintaasay ku warsugo ere si kasta ahaatoo waalidiintii iyo maaragtay culmaawdiinkii masaajidka magaalada baydhabo oo ku hadleen yaa mayba ereena sadatan mayna cabasho kushaanana misaajidkana shaanana si shaqsi aan inay mulaaqadeena mudaaharaadkaaaqi inay mulaaqasheeda waan ogsiyey fursad siineen kadibna waan xabahor kulley wlwadaadatan wasiir khadiije maxamed diiri oo yahay qofkii raashinka magaalada baydhabo laka qeybayaay mas-uul ku hayti raashinkaasay oo ku kooy maaragtay boqorka dalka sacuudi arabiya boqor salmaan oo ushanka talagalay bili ramadaanka ee dadka soomaalida meel kastiyo rogaan qaybti magaalada baydhabaha ka ediye wakiil ku hayti khadiije maxamed diiri oo raashinkaasay wadi gobrobna ku hayti meeli raashinka laska ku korsaaray ya khadiije maxamed diiri geeka meelo kasagatii kureed madeelentiya laka harbi oo dagaalka dhihi askartii waardayaalka haayeen oo raashinka waardayaayeen iyo askarti raashinka haweerartii iyo oo hindooje shanta eyin iyo waana raashinkii elentiya laka qiibsidi mayna hindooje saartay khadiije maxamed diiri lama qof meelasay ka dhimatii saas oo kale kureed dadkii dhaawacmay lama qof kale shacab oo dhaawacmeen iyo la xaqiijiyey iyoona intii oo dhimadeen guud ahaan raashinkii geeka magaalada baydhabo laka qiibiyaay ilaa yoonay afar qofa ka dhimatii hordhaan hal qof ahay laakiin dadka kale oo dhaawacayeenna dhimadeen si kasta ahaatoo askarti ka dhaawacantina mayba magaalada taliyaha saldhiga magaalada baydhabo muktar dugudow askarti islan kumid ah maybana lijeeyey dhaawacjiyey isbitaalka amisom iyo kaleeta gudaha eelboorka magaalada baydhabo si kasta ahaatoo khadiije maxamed diiriya xilligii magaalada baydhabo iyo hagalaasi maybaha ka heesasay iyo oo maaragtay facebooki hadhigdii ili baydhabo aragdi meel kaleed manbahaasa laakiin mayba hadda magaalada baydhabo ku nagado doonta iyo oleeta mardaba magaalada baydhabo maha ka nagado doon xiliyadun iyo xiliyahanu dhow kureed madiyo hindhooje shanteeyin
intii maartay la dagaalmay waana meeliya ka sigtay oo xilligum rajo kulay intii mar kale ee si haato wasiir ma markii inkorayti magaalada Baydhabo raashin dad masaakiin ellen ka tala galay labowo mise maartay dad walki deereyan mar badan ee magaalada Baydhabo raashin oo dad masaakiin ellen ka tala galay labowo la dhacay saas oo kala arag den geek raashinki magaalada Baydhabo lisheeni oo inta badan la kaeeday maartay haldin la intii la sii dadkii harooyinka ka jiraan oo kaamamka magaalada Baydhabo oo yoona markaasay saxaafadda la hadlayeen yamayba codsan intii maaragtay baaha hayta oo ma aragtay dhibaato guteeganta harooyinka maybana codsi in jeedin sideena xildhibaanada iyoonay guudaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada oo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed maadaama raashinkii iyo dadka masaakiinta lanka tala galay maamulkii askartiitis boobti iyo oo raashinkaasina markii horeba linjeey maaragtay dad gaar ah agareysaas oo ka geek magaalada Baydhabo may balka dilin lahayay sigaday oo maaragtay laka qaarijii lahayay Xasan Aadan Nuur oo lanka soo ilkaas oo sahaadi jaray gudoomiyaha xigeenkii amniga maamulka gobolka Bay oo soo labaatay todobaadkii billi Janaayo uu halkiisa hayay isku azili ku reed maduus maamulkaas ay soo ka eeday intii in hayna maamul oo la shaqeeyay kor oo maaragtay ka dhaxanta maamulkaasay ee cadaalad doro iyo qabyaalad uu soo aragay banaanku ku surumiya geeka may badhiiday intii uu soo la weeraro weerarkaasay inay ku dambooyay reed maduus Facebook jey hadhki maal ku hor cadaalad dorada ee maamulka qabyaaladu uu ku tilmaamay uu soo hadhki bartis Facebook ya asar kun may bahelnay screenshot mise qayb oo ku mid ee qoraalkii uu soo hadhki ha publish gareeni mar alla marko oo maaragtay barta Facebook ga hadhignay yanay baa ka buraarweena maamulka Koonfur Galbeed intii lan lan adawey oo maaragtay maamulkaasay burburay fadahay mise ku horjeedsaday oo aragtidii aad iyo aan aragayn fikirgeey madii aragay kureed may badhiiday intii uu la ka weerara hotel Eden hortis meel la kasay mise buundidi weyn ee magaalada Baydhabo lambadsadeen kasay meel uu siina may ba waayay ilka asiriyad ismaayna askar weeldi askartiis weeldi oo ay haani weerar ka qaadeen amaanka nasfurdi meel difaac naska ilaahay marjay wal habad ama dheena laakiin dad kale oo maaragtay meel ku dhawaayeen yeesha reeban sidii yak badbaadi may bana la sheegay askartii markoo oilkaas iyo ku taban intii oo rooreen baawur qaadeen oo madaxtooyadii oo baheen may bana la ogaayeen mar kale intii oo hannagada doonaan ilkaas dislika weerar doona mise jidka la insuru doonayo in kale laakiin may baan sheeganay markii dadka reer Koonfur Galbeed ilkaas oo fikirjay leedii bidow hadalgay iyo aragtidiisu ku hadalo Facebook jey wal hadhki oo uneena hagaadnay oo hasiinigni yelin dilil lahay lacala ilkaas oo bool deeran baan sheegana lafta garanga mas'uuliyad yelle lafta garanga lan haysada askartaha weerareen hata askar kale ma askar isku heeb ay isku beel ay isku jufayeen lafta garan way oo waan madaxtooyada ku tirsan saasay ogaada eedeeda maatintin ee barnaamijka may baaska dabrideen baahda mandore garas channel tuna media iyo maaragtay banoda.com meelisum firsay tagno bugu jogto lusu eedeeda sin kuma hadnagaan sidii sin markasta barnaamijada maaragtay in heesaysa.